لسو قرمة لسو قرمة دمان أصحابتي لسو قرمة سو قرمة سو قرمة فاني سو قرمة سو قرمة I don't know and I don't know وحي ليهاي أوكي هدو إيش بدن سمعها ورسالة يا حالة كورمة ورعاف مات كين سيهين في عانتهين وولاشين هو دامون and حكو داي طالب وعافمات قبل الحمد لله برواقو هلك حصو قال ما تقانن تحدى روح حكي ما ذي وقت هاي ضحك ما ذي دنتي ذي عمل كيغا ايو ما تقانا لايف كيغا اي سكول ايو دنتي ذا اوكي ويلا ابو شيء ابو شيء والله سامو هو لايك ما هو عافمات مقو اي دون نو ما اوغمي يا هورتا اني انا قف meelaysan ina ahay walaal ma ogid miya ma ogid ina abtooy xabiibiyo war ma haysin miya irsaaqada wiilasha kula facda aha oo youtube ku jiray waxay irsaaqada ka gashay meelo kale to inay life kooda amal ka dhigtaan inay hadba wadan u dalxiisan inay qolka waxa ugu jirtaayo ugu xirxiran tahay mahuda walaal hada ay jacayshay ma iska sheegatid ya walaal macaan allaana adintay ma iska sheegatid huday waa ku jacayn هذا إتعشى حتى أركي ميس هذا هو ما لي السنة هاي وكح ما هرت تاس لكن هذا كار وحى أركي هذا ده هي أنا جا ولي وحمتش علان ولي قدام عمجد هذا ولا على ومعانو هي ما حمل هدمية هو مية تاعي يا بوك علي يا شرف وما بو مال هدمية شو هي بعمل هدمية محاكو داعي إلا نك رجع وأكيد درين لها وأكيد جوركوها من تري وكي مستقبل كوها من جري وكي فيوتر كوها من جري وكي أوبد إيا آياتين إيا قري كوها من جري محاك كوها لبوه وشعي بعمل إدميا يا شرفو هادان إرساقد هودا كاسو قش هادا مالحن بي كاسو قش أنا هادا رنتو كوشيغي مالحن سأسعوت النهي أولا هيدا مالحن طلق كاسو تري ميت كاغا هريسة تنماها في رتاز كلايتو لبكا هايستويل كا واحي تهي ان وحال رهي هورتو أستر ميها قري هالكانو تشوغا oo tuul ugu xiray xataa magaalada madegana baa la yiri sida aanu hadal ku maqlay waxa la yiri oo kale to qalbuba iskaga xirxirida waa aragteen ma ahanin iska warwareego waa iska dhibaateysan yahay ma hayso wax sharci ah marka irsaaqada gabar bay ka gashay laakiin irsaaqadu huda ka soo gashay daawo ugu dhaartay meel xun bay dalax ka soo tirsiisa ugu socota dhay waxa la yiri wiilka markii interview-ga la wareysi loo safarsay ilaa wadanka asaga ma lahani taariib ku soo galay ba waxa la yiri maando aabaha sheeg ina abti hooyo xabiibi ina abti hooyo xabiibi astaghfirullah bo hadda ma ka dhaba daacni ka tahay aayad ma haysid miya mise isla weyni iyo kibir baa kugu jiro xogaa ya maxaa ku haya ishe kuleelka kugu daaran waa maxnaando maando wixii ku dhalameeyay waa malihid aabe laakin hooyadii iyo abtiga ku soo korsaday in abti hooyo xabiyo meeye kuma qabsanayaan miya heesa intii la qaaday baa leeyahay damir male oo dad cishta male oo wajib muxuu damir iyo dad cishta lahaada wiilku waa dhibaateysan yahay meel halkaan iskaga jiraayo xaalad kala ku furan marka iskaga dulqaata aniga irsaaqada ayaantan bilaa suuq baa taan uu ku ogahay bilaa suuq aayad ahaysid malahan laakin wallahi taniga ka soo gashay meel xun bay ka soo gashay dalag ka soo tir dalag ma igu bilow walaalo waa meelaysana la baayay mise waa meelaysana anuu wallahi waa meelaysana runta ku sheegay wallahi waa meelaysana buu gacaliye wallahi waa meelaysana en waa ka xumahay aniga wax malihi oo aan afchaanis wallahi bilabo ilaahay ku salaamin usoo qora aamin usoo qora ilaahay ku sahal irsaaqad ilaahay ku sahlo cirki dhulka googlahay saaqada ku sahlo ila waxa tiraada nin aayad mise jucii ninku wax u malaynaya xogaha ya kuwa labada daqiiqo ah sheegay miya tamaandu labada daqiiqo miya ta ya qeyr qabe ashhadu an la ilaha wa usoo ducay aamin soo dha ilaahay ba in ku dhaarshe war aamin dhaha anaana dhintay wiilka maxaa ku dhacay dhibaatada haysata wiilka horta iiga taariikhay iiga sheekeeya
wariyaa youtube anugu youtube kuma jirin war youtube anugu uma soo furan inaan bini aadan see horta nin raga hal mid nin raga lagu yaqaana ma ogtiin ilaahay ka baqa nin raga see gabar wax uga sheega nin raga gabar wax see uga sheega war aamus intee youtubero wiilal abaa ku jira youtubeka soo tiriya intee wiil oo youtubere abaa ku jirta weli ma aragtay nin naa ku dhegan oo saaqadu ka gashay maya ma jirto wiilkan huduu jecel yahay war huduu jecel yahay shadaalayna war huduu ku allah nigaaye yalla huduu ku washay haddeer wuxuu leeyahy ma taqaanana war idiin hayaa hadda wuxuu isleeyahay huda cee kula bilaabe youtubeka kula bababababa ma jirto no ma kula bilaabay ani waxaa halka usoo fariistay inaa kuu sheega aniga walaala jeceylkaaga ma rabi ninaa qabo ninaa heystaa ninaa heystaa ninaa heystaa nin kale ma rabi weliba nin kaleba inaa cabtaxo xabiibi ilaaha kaa gala boo nin bila aaba nintee geynayaa ilaaha ilahe ya aawo dadka ku dhalay lugubaaba lugu see daaye jeel ogaadeen yaa ku dhalatay marka ku dhalatayna fagatac suuqaa toos soo gashay sharafow anuu malihi mahamay malihi shalaboowe quruxo anigu waa meelaysanahay jeceel ma xamili karo mahayo ani naagaha labada nin saddexda nin afarta nin miihi maskiino runta kuu sheegaya walaalo ilaahay irsaaqada meel kale kaa geli huda kaasoo gashay inaabtahoya xabiibi intaasaa raadinaysa xarabtayarta ina youtube igu shidatid may irsaaqatani kaaga eg tahay kaloos aniga ma ku rabi aninteeda balma youtube kusoo bax mabainteeda walaalo ani ma ku rabi baa ku dhahay af soomaali ma taqaani miya ya ashhadu an laa ilaha ila allah wa ashhadu ana maxamedan rasuulullah fiir waa kuwana kuwa maleysiya joogo ree youtubeyada maleysiya u badan yihiin munir liicaato hebelow kale hebelow kale ma garanaya dhaniirte nin walba irsaaqadiisa meele ka gashay lifekooda ayagoo faraxsan oo qof heysanin oo baan ku idhaahday noloshoodaba kuyi u saxan tahay oo mid walba soo gala iyagoo faraxsan banaanka ku ciyaaraya banaanka ku sameynaya buraakno qolka mugdiga ah kursiga cagaarka iyo madowga iskugu jiro iyo suuliga qolka xataa markuu ku ehebiye oo dadka naceena suuliga intaa tagtid sawiro inaa kusoo gasho bilowday ee aabow see ku yaala ani marka masaasa jeceylkayga heerkaa miyuu kaa mariyaa innaa lillaahi wa innaa ilayhi raajicuun ani saa mou haysanin dadna ii jeceshaha sharafo walaa saa mou haysanin walaa bilaa mou haysanin I'm sorry. Aniga jaanis ma ku haayi. Ma ku haayi gabar carmal ah. Iska burbursan karti, iska ceen karti, iska raadso. Walaalo ka fuurkiisa ma aragteen horta. Isla efmiin ku saasiin saa. Ulkaha ku salaamay markii hore. Daqayr Allah ku siiya maandow. Maxaan ku dhahaa maando ii sheeg maxaan ku dhahaa maxaa halkii hadalka bilaaba ii sheeg ya soo dhawaada dhammaantiin waa idin jeclahay intii jecel ma fahanteen hadda maxaa qabtaa anuu runta u sheegaya maando inuu gabdhuhu maalin walba gabar buu soocay maalin walba gabar buu wax ka sheega maalin walba gabar buu ku jira maalin walba gabar kastuumihii keeshan iyo nigiisa wuxuu ka galay irsaaqadi see yeela ani kastuumii gashili nigis irsaaqada waxaa ka tiri baf intuu hawadaa galay irsaaqada halkaas ka gashay yaa sheer dhaha bal ilaahay ka baqo sheer dhaha walaal gaarsiiya huda waxay kusoo tiri ku dhaha kuma rabo caawaa ku rabin beria ku rabin saadad baa ku rabin inaabtooya xabiibiyo ma ku rabi irsaaqadin ilaahay calafkayga intuu ii hagaajiyo nin fiican iigu hagaajiye alxamdulillah qofa ku faraxsanahay aad jeclahay ku qanacsanahay nolosha keli u ahay igu faraxsan ma fahante maandow anuu kuma rabo ilaahay bay ka tahay rasuulka waa ku yidhaha dad waalidi dharka ii dhigi kartaa basle waa carani karta ma ku rabi ani ilaahay ka ta suu fiidiyowga dhan intuu dhameeyey buu instagramkiisa dhaciisa siiye soo sawiray yaa kaasoo soo codsanaya instagramka ku raba naag kastuumadeedaa wareejinaysa nimanka waa ka badbatay waa nacee naag kastuumadeedii keshaligeede astaghfirullah alcadiim ya walaalayaalo iga gaarsiiya walaalayaalo waa idin baryayaaye
يا أنا قف بني آدم أو سنكا كان نفسه سنكا كان نفسه أنا قلت الحمد لله هو أنا كودي وح آمن سنة هاي قف والبقى بني آدم كير يكون قف والبقى قف والبقى وحو لي ليفل احترام إنا سيو أنا قف بني آدم يمسو أدك سدو قف بني آدم ما إسو دانتو لايف كيغا عنو كيغا إيرنين كيغا إيه وارد كيبا إيغا بضان ما هي قف قلتو جالس وما هلي فيري قار ما قفكم مشغول سا إلهي وحو كداي وما دي دا إيه نبت قلي وكداي قار ما قفكم مشغول سا ومركا بلا عمل تاي ومركا قف إلهي أقون أتا ومركا تقف بلا حشمات أما كا تقف بلا احترام أما كا تقف نولش كده عشان أما كا تقف لايف كده فكين وكويا نولش مركا استرس مركا كويا استمت قناة أوالتين أو واحد قبل تقول مركا ضدك كده قاقس سقف في ذي سا أو عينس ضدك وحك الشيء جيسا قرما ضد وحك الشيء جا قرما وتشانس ما بحاي علم هيجا إيو فامل كيجي ضدك يجيب أبو يجيب بدن قرما شمي عك سبحان الله ينابته يا حبيبي دبعته هاي ستو ماليالو قد كدن بهود قد كدن بس يجي حالة مركي نابته يا حبيبي انت يجي جارسي انت يجي جارسي يعني تشانس وما هيو ان تشان مو قف بني ادم مكو مشغول اي هوي ابا ادلي ولا لا الا ده شيء قبل الا ده شيء يا نينا اني ما تقانا قف بني ادم المسك سو عيناي لكن نين كلا دو ادريس لا با ادينك او تقانا لا انا وحا اقانا وايو لايف كيس دات غران يا ايسو شغي انا ابتي هو يا حبيبي والله وحو قرتي وي يورو انتو يماده كوميشن بالا ما له وحنا كو غبيا دباتا كو هيسا الهي هورتا كا فردام يا حال كان الهي كو سهلو الهي نما تقانا وحان كلين هاي بارك الله فيك الهي مت كو قبودو او كا فريس قولكا يركان كاسو دحسارتا قبدها كستومودي كيشيلغودنا كا ريبتا كاسو فوجيسا kastumi gabar gashiligeeda ku dhagan taher ya been ilaahay ku soo sahla maandow aamin de ya aamin kullu wadi mi sidee dhibaato ku haysatay subhanallahi alazim allahumma najjina wa ali jira ma taqana allahumma najjina marka min mugdi iyo waxa ka soo cudbila mashdad la ala gaawdu bilaysta weey ina abtaa ya habibi jucya ba'mal hid ana oran ku sheegay نرورا باتاي نرورا لا إله يا ربي جميلة ولا وات كبد بدي سنك إسكت دابا إلهي إلهي بن كود داري جبر باتاي أو إلهم بدو أو عار باتاي إلهي بن كود أنا إسكت كيف دابا دي أنا إسكت كيف دابا هو يسوع عيبا ما لو والبو حد داوني سو يوتيوب أصفر إذا إن وجبر كلهم بدو أو عار دمير كال كيف نيجي تشتري نانا جمر كان حبلا نانا سومالي أنا نيجي بدأ دن كده ممكن ألاقي سمرة لسكوت دي بتشتري نيا كان يا ديلنا يو على قسمرة كوينا ويا عبد الحبيب اللي جس سمير أنا يا قصر قاعدة كود لا عيار عيار بقف كتشك تشك كسي يا واقف هان سنتا ولا ويل كان مجيس يحيى السودي باوي واقف هان سنتا أنا جرهم ترتيب ترتيب أنا وقصر يا دعنا نلعب كوسيني أنا كاموس ما ينابته يا حبيبي أو كام أمس لك شرفت ضدك قاضي ديجان كاسة كسر كذا مرك ترى ضدك ويك وكره سد ويك كل بصدق ضدك شرفت كده ضدك شرفت هك قاضي شرفت قال لك هك قاض شرف ما بالهيدي ما شرف لا إسكو هست شرف هرت يا شرف ولا ده ضدك لو ويك وذي قانن أنت أشرف ولا ده ماله إلهي شرفت هك قاضي أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا هو يا قبل كلام يسدلين ميا يا ماندو أبت أكالش قلبك ويديني يا قلك كم بحذني يا بو قلك أنت كوي هبي أسولي قتكتي كم بحذني يا بو هذا هو كا أفلير أو كا عيب بدن والله دتك من عسيدي أنت كوي صوغ الشيء أو أنت كوي مجرين وحوا إيش الشيء اللي شفته لا حد أنت كوسو قال قد كهري بيو كوسو قال كلول كلول أنكو كلول أكو كوسو قال هذا كوتالا سوميس أو كوسو ميسا هذا وجيري سلة أو دفار حرقونا يا جدال وقعك مسوس عدد حرولا حرولا ده وهاي سام ها ها مكوس زعل أعوذ بالله من الشيطان
يا راح كو عشت مالي او هدنا وجهي مالي او هدنا قفور مالي عندو كعالية ما عندو كعالية عندو كعالية بيانا السين ميسي دي يا إلهي أمدها كاسو قبطو أمد ما عركتي تي كا قبل هيد واعني هورت هال ميد كسيح أو كسو توس أو كجيفسو يا ما أنت إيش كسارو sa qiblada sa isku gusi jeedi sida sida ilba yaaba ku saaray waxa la yiri gambaleelka ba markii saa lagu guso waa gariirtaa baa la yiraahday xarki kaada isku darta bararararakab sahan ya baay caydayga ma bar baay horta anigu runta idin sheegiya in horta hal mid wallahi way way ku dhamaato wallahi kuma dhamaanin aa u tartiibinaya weli aa u tartiibinaya maando anu runta ku sheegayay horta ku habaari meeno adaa ku habaarno waa nagu sii waalanaysa in meelo kale ta u gudbisa koode laakiin ilaahay horta aa ku sahlo umadana allah ka soo qabto anu dani camal baa leeyahay qof waxa ahay nolosha ma taqaanay toole in nolosheeda dhisana sidoo kale ta camal aan ima heeso bila sharci miyihi guru kuma xirxidni marka maandho anuu hadaba intaasa kaaga sii tagayaa ummada nabadgeli oo gabdhaha keeshaligoodii kastuumooyigoodana kumaba dhalina inta ku dhashay abtigeed uu walaalkeed ku dhiibtay inaad tooyo xabiibyo deyn maysidee yaray xataa midba deynays alaab ogee teeda kale boo anu maxaa iga jeclaad qofaa jeclaata ma garan weysaan markaa jeclaanaysa inaan kaa af dheeray ma ogtaa kaa anteen kaa qaylo dheerahay aniga jeclaanin jeceylkaana nafta iiga saartay inaad tooyo xabiibyo woo ku jeclaa markii lagu soo jawaabana ay youtube ka ii soo fariisanaysa igada boo igada macaano igada boo qurxow igada idahda boo kuma rabaa ku yiraa soomaali mataqaniya kuma raba ah kuma rabo alla ani inteeda ina boo inaa btaxoya xabiiyo kuma rabo oo wallaahi oo billaahi oo tal inaana ku rabin ma ku rabi ani runta kuu sheega ani ani been ma aqaani ma kuu sheegaa been ma ku rabi xabiila ma runta araka ka nixiso kaan xineysaa runta ani ma ku rabi meesha ma cadda haysta ya halkee ku geynaya anu maandho runta ku sheegiyaaye anani ma ku rabi anabaayey nin bila xataa single ahaan lahaa kuma damceen anu waay waxaa tiraahday weligay damac ima gelin baa tiraahday single hadda ahaan lahaa xataa ma taqaan waa nin yiri weligeyba damac imaba gelinba maxaa u haray walaa ii sheega ilaaha in ku dhaariye wiil ku jucciya bacmale qabta iga qabta huday ka tustay intuu indhaha saa u kala qaaday bay huda dhac iyo huda uga soo dhacday wuxuu isleeyahay naagta cay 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 ninka markuu ka tagana adiga dheh isagoo ilkaasaas hadda walaalayaalow بسم الله الرحمن الرحيم إدريس الأفدارة إن عبته يا حبيبي ووالتي وحكو عشتالا هاي إن حكو ده هاي طالة سا قوة ساس وحكو قد عي إلا هي علف كاغا إنو قليو أو آدن هورمر قارين أو آدن تلاوة قادين أو آدن ميل قارين إن كستوما ناغيد إيه كيشل ناغيد إيه قوغران ناغيد إنت ساكو قد عي ماندو ku soco gabdhaha soocay maxaan ku dhaa laakiin aniga markay iga kaasoo gasho baalasha kaasoo rifaya runta kuu soo sheegaya runta wax kuu sheegaa la adha maandhow anu runta afka kaasoo saaraya intasa u qabto baan dhash kugu soo siinaya aan ma fahantay marka maandhow waxa ku yidhaahday naagaha saa u soocay oo saa wax uga soo sheeg ilan waxa taa wax dhintay dhidcishtimati ma haysatid guri halkaana ku xirxiran tahay walaakiin baata intaa waalan lahayd iska kaa soocay annaga kuu ogolay iska keen soocan ya ya gabar hadda jeclaanaysina walaalo waxaa iska jeclaataa iska raadsataa naag single iska ah oo ninna wadanin ninna anugu jaan iskuma hayo anugu walaalow boosiga ma banaana wallaahi billaahi boosiga ilaahay oo yadaya abeyga qaad inaanan nin rabin ma ku rabi ani nin waa heystaa ma ku rabi abowo ma ku rabi laa ilaaha illa allah muxamed rasuulullah bisinkiyo e
walaalayaalo idinka laftikiin waa in la yaabanahaye ninka inta socdan maxaan ku dhahay toole waarde nabaday nabaday kheyr baa idin rajeynaya nabaday nabaday waa kheyr baa idin ninka inaa baalasha kasoo rifo fiidiyowgeygaa qaadatayna maadhow waad eedaysaa waad eedaysaa baan ku yidhi run baanu kuu sheegay waa eedaysaa waa ka xuntahay ninkayga xabadka geliyey ninkayga ku faraxsanahay waa ka xuntahay aday kuu taalaa aday kuu taalaa nabaday abeen wanaagsan gabdhaha kayshaliyada kastuumadooda irsaaqada ilaahay kaaga saaro ilaahay wiilasha kale irsaaqada meesha ku geliya kuu geliyo ilaahay kusii hanuuniyo sababa hanuunis maysidee inaa oo yaabtaxay xaaraan badan baa kugu tagtay oo gabdho ah xoolahooda inta cayday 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 ba kugu tagtay mabaade marka ilaahay kuu sahlo bo macaano runta anu kuu sheegayaa runta kuu sheegayaa wax ku qabsada ma haysatid hudana jacaylka kaa soo galay ilaahay ha kaa saaro wada kuma rabto war wada kuma rabto ilaahay ha kaa saaro ama sawir alehe soo qaado ama video alehe soo qaado ina abtihooya xabiibiyow carab guriga ku jirta kasoo baxnin haddaad tahay oo hooyadaa xalaal kugu dhashay guriga ku jirta kasoo bax magaalada keliya tag meel caan adigoo maraya xataa haddii la ii sheego waa iska yaa maan dhow taas horta meel bay kugu qoran tahay laakiin adu ma jeceshahay makaa dhaba buu makaa dhaba ilaahay baa kugu daariye ranaaba maxay dhihi jireen maxay dhihi jireen bariga sheh halaanaabaaye yabo ma jecladeen waa jeceshaha miya igu waalo igu waalo igu waalo waa waalan kartaa waa waalan kartaa le maaha aniga walla ma ku rabi habarteeday ka tahay habarteeday ka tahay habeenka xaliga tag masoon war xalay habeen ahayd wuu tegay masoo noqonaa may habeen cusub waa imaan cusub soomaa ma ku rabi ani ilaah ka taha inaan ku rabi nabadee nabadee asxaabee hala soo gurmo hala soo gurmo dhammaan asxaabteyda soo gurmo soo gurmo soo gurmo fani soo gurmo soo gurmo I don't know wuxuu leeyahay okay haddoo ii jadan soomaaha war seelaya xaalada ka warama war caafimaadkiina seeyihiin fiican tihiin oo walaashiin hudaamuun maxaa ku dhahay toole waa caafimaad qaba alxamdulillah barwaaqo halka waxu soo gala ma taqaanaan taxadeera waxaa ka imaaday ma ogtahay waxa ka imaaday danteedii camalkeyga iyo mataqaanaa lifekeyga iyo iskool iyo danteeda okay wiila igu waashay igu waashay wallahi saa maaho like maaho caafimaad ma qabo I don't know ma oga miyaa horta aniga inaa qof meelaysan inaa ahay walaad ma ogid miyaa ma ogid inaa abtahooya xabiibiyow war ma haysi miyaa irsaaqada wiilasha kula facda ahaa oo youtube-ka ku jiray waxay irsaaqada ka gashay meelo kaleeto inay lifekooda camal ka dhigtaan inay hadba wadan u dalxiisaan inay nolo qolkaa waxa ugu jirtaayo ugu xirxiran tahay mahudaa walaa haddaa isjecesha ma iska sheegatid yaa walaal macaan alaana dhintayay ma iska sheegatid huday waa ku jecl hadaa ijecesha xataa ay arki maysa hadda waa meelaysanahay ka xuma horta taas laakiin hadda ka hor waxaa arkayay adoo dhahaya anigaa weligay wax ma jeclaan weligay damac imagin hadda walaalow macaanow xiixiya ma xmalihid miyaa huh miyaa tahay yaa buu gacaliya yaa sharafow mabuu malihid miyaa jucya bac malihid miyaa maxaa kugu dhacay ila ninka ragga waa kii dareen lahaa waa kii guur ku hamin jiray waa kii mustaqbal ku hamin jiray waa kii future ku hamin jiray waa kii ubad iyo ayatin iyo guri ku hamin jiray maxaa ku hela bowow jucyo bacmaliid miyaa yaa sharafow
هذا إرساقه هذا كاسو كش هذا مال حن بكاسو كش أنا هذا رنت كوشيجي مال حن سأسعت نهي ولا هذا مال حن ضرب كاسو تري ميت كعجة هريسة معها في رتاد كلا تقلب كهيستوي الكواحد هاي إن وحال هاي هرت أستر مال جوري هالكانو تشوجا أطول وحري حتى مجال ذي مد جنب علي رسيلة عنو هذا الكم أقلي وحال يروح كلا تو قلبه بيسكي حري دوا عركتين ما هنين سكور وريجو وأسكت اللي بعتي سيهم ما هيسوى شرعية مركا إرساقد جبر بيك قشي لكن إرساقد هو ده كاسو قشي لا وقول أرض ميل حم بدل كاسو ترسيس أبوس أتلاي وحال يرويل كمركي كل انترفيو جا لو رئيس لا سفر سيلا ودن كاسا جمال هني تاريخ بقصو قال بوحال ير ما عنده أباها شيك أنا أبتي هوا يا حبيبي أنا أبتي هوا يا حبيبي استغفر الله بو حتى مكادة بدعني كاتاي آيد مهي سميا مسي إسلويني إيه كبير باكو جيشيرو حوغا يا محاكو هاي إيشي كولاي كوكو داروام حناندو ماندو ويحو كو دالامي دهوها ملي هيد آبه لكن هو يدي إيه أبتيك كسوكر سلين أبتي هو يحبيه ومي كوما قفصان يعني هاسا أنتي لقادي بالي دمير مالا أودد عشت مالا أوجب muxuu damiri dad cushtar hada wiilku waa dhibaateysan yahay meel halkaan iskaga jiraayo xaalad kala ku furan marka iskaga dulqaata aniga irsaaqada ayaantan bila suuq ba taanu ku ogahay bila suuq aayad ah haysid malahan laakin wallahi taniga ka soo gasho meel xun bay ka soo gasho dalag ka soo tir dalag ma igu bilow walaalow waa meelaysan ee la baayay mise waa meelaysan anuu wallahi wallahi waa meelaysan runta ku sheegay wallahi waa meelaysan buu gacaliye wallahi waa meelaysan han en waa ka xumahay aniga wax malihi oo afjanis wallahi bila boo ilaahay ku salaamin usoo qora aamin usoo qora ilaahay ku sahar irsaaqad ilaahay ku sahlo cirkii dhulka googlay saaqada ku sahlo ilaa waxa tiraaday nin aayad mise jici ninku waxa umalaynaya xogaha ya kuwa labada daqiiqo aa sheegay miya tamandu labada daqiiqo miya ta ya qeyr qabe ashhadu an la ilaha illa allah usoo ducay aamiin soo dha ilaahay ba in ku daarshe war aamiin dhaha anaana lintay wiilka maxaa ku dhacay dhibaatada haysata wiilka horta iiga taariikhay iiga sheekeeya war youtube anuu youtube kuma jirin war youtube anuu uma soo furan inaan bini aadan say horta nin raga hal mid nin raga lagu yaqaan ma ogtiin ilaahay ka baqa nin raga say gabar wax uga sheega nin raga gabar wax say uga sheega war aamus intee youtuber oo wiilal aba ku jira youtube ka soo tiriye intee wiil oo youtuber aba ku jirta wali ma aragtay nin naa ku dhagan oo saaqadu ka gashay maya ma jirto wiilkan hudu jecel yahay war hudu jecel yahay shida leena war hudu ku alaanigaaye yalla hudu ku washay haddii wuxuu leeyahay ma taqaanana war idin haya en hada wuxuu isleeyahay huda ay kula bilaabe youtube ka kula baba ma jirto no wuu kula bilaabay ani waxa halka uu soo fariistay ina ku sheega aniga walaalaha jacaylkaaga ma rabbi nina qabo nina heestaan nina heestaan nina heestaan in kale ma rabbi waliba nin kale ina cabta xoo xabiibi ilaaha ka gala boo nin bila aba in intee geynaya ilaaha ilaahe ya aawo dadku ku dhalay lugu waa walu seeday jeel ogaadeen ya ku dhalatay marka ku dhalatayna fagaata suuqa toos soo gash sharafow anu malihi mahmay malihi shaan abow quruxo anigu waa meelaysanahay jeceel ma xamili karo ma hayo aninaaga labada nin saddex nin afar nin miihi maskiino runta ku sheegaya walaalo ilaahay irsaaqada meel kale ka agli huda ka soo gashay ina abtoo ya habibi inta saraadinaysa xartayanta ina youtube igu shidatid may irsaaqatan kaaga egtahay kaloos aniga ma ku rebi ani inteeda pelo youtube suba ma pa intel walaal aniga ma ku rebi ba ku dhahay af soomaal ma taqaanimiya ya ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah fiir waa kuwa kuwa malaysia jooga ree youtubeada malaysia u badan yihiin munir liicaato hebelo kale ma garanay dhalinyarte
نن والبا رساقدي سمي لك قشي لايف كود ايغو فرحسن او قف هيسنين او بان كوري هذا نلوشو دابا كوري وصحانتا او ميدول بسو قرا ايغو فرحسن بناك كو عياراي بناك كو سميني براكنو قولك مقديق اه كورسيق عيارك اي مدوغ اسكو جيرو اي سوليق قولك حتى ملكو كو اهبية او ضدك نعينا سوليق انت تكتد صورينا كوصو قشب اللو دي اي بو ساكو يالا عاني مرك مساسة جعيلك هير كام يو كامر يا إنا لله وإنا إليه راجعون أنا سامو هيسن لنا أيش عشا شرفه ولا سامو هيسن ولا بلا مو هيسن I'm sorry